qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar lala guursaday iyadoo laba sano keliya la qabay. Haddaba maxaa ku qasbay ninkaas inuu gabar la guursado asigoo laba sano keliya qabo? Gabadha lala guursadayne maxay samayn doontaa? Gurigaasne halkuu ku dambayn doonaa? فقصص القصص لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة والبئيو قصة قصو قصة دينا ما أنت وقصة حقيقة رعضي وحانا كشيكينا يقبدي أرنتا كل رعضي وحيتنا الحمد لله وحان كبشتي فهم الدين له أبو ناكسونو لي قانو awoogay sidoo kale waa qof la yaqaano ahaa hooyaday maasha Allah alxamdulillah waxay tiri isma amaanay faamil waxaan ka soo koray oo ku soo dhex koray isoo koriyeen faamil diin iyo akhlaaq lagu yaqaano si fiican ay isoo tarbiyeen diinta waa isoo bareen waxbarashada maadigan waa ay bareen high schoolka markaan dhameeyay aan jaamacadda gaaray ayaan wiil isbaranay wiilkana maasha Allah wiil diin lahu ahaa akhlaaq lahu ahaa sidii faamilkii oo kale xoolo badan ma lahayn laakiin wiil wuxuu lahaa diin iyo akhlaaq leh wiilkii guru iyo soo bandhigay waxaan ku dhahay wax dhib ma lahan isbarano kadib waalidkii uu tagay waxay tiri waxaana lix bilood unagu dhammaaday lix bilood kadib waalidkii uu tagay waalidkii aabbayna si fiican usoo dhaweeyey almuhim sano kadib waa isguursanay guur fiican uu ii sameeyey nolol fiicanaan ku nooray laba sano markaan isqabnay ayaa waxaan dareemay tiri ninkii sidii hore ma aha waxaan arkaa wax yar biisi waaye waa mashquulsan yahay ma imaanayo qof waxaan dareemay tiri inay wax sika yihiin waa weydiiyo ma xanuunsan tahay maya si wax ma u baahan tahay wax walba waxay tiri maya maya ama okay ama okay kadib waxaan go'aansaday maalin inaan telefoonkiisa fiiriyo maalin asigoo muqsusha ku jira soo baxay tiri telefoonkiisa aan fiiriyey waa aqriyey waxaan arkay tiri risaalo oo aan ka naxo inaan qayliyo inaan waashto dhulka ila gariiray tiri wax kale ma sheegi kara dhulka ila gariiray wada hadal maahan gabar ay guur ku heshiiyeen oo sawira meesha yaala arkay tiri guuriibay ku heshiiyeen waxaan sameeyeen garan waaye ninkii muqsusho ku jira isla marka telefoonku waa demi waa iska dhigay shaahan usuu sameeyey shaahigii suu cabay wuu baxay habeenkii dhanaan fikiray waxaan sameeyeen garan waaye qofaan la tashta ma aqaan hooyaday waxay tiri anigoo yaray dhimatay gabar ilama dhalanin wiilale waxay la dhashtay wiilal kuma sheegan kari hooyo aan waxu sheegtay ma haysti asxaab ma leehi wax allaale waxaan sameeyo aan garan waaye waxaan go'aansaday marka ilaahaygii abuuray inaan u jeesto waa soo weysaystay laba rakcaan tukaday gacmanka kor u taago waa uuy waxaa dhahay ilaahayo waa ii jeeda ninkayga waa jeclahay cunugaygana haystana waa jeclahay cunugan caloosha igu jirana waa rabaa maxaan sameeyey ilaahayo saa ugu celcelina ilaahayo xaqa itus ilaahu xaqa itus aan u dhahaayey waxay tiri habeenkii marka wax yar kadib hurdaa ii timid waa iska seexday waxaan ku soo kacday qabqabti ninkii albaabka uu soo garaacayo waa soo booday ninkii guriga soo furay anigoo jiifu u iimi tabaa maata okay maata haa okay ahay marku wuxuu yirmay iska joog waxba haqabayn waxaan umaleynaa walaaca tiid uurkii waaye almuhim waxay tiri habeenkii si fiican iyo hadal wanaagsan igula hadlay soo baxu yir banaankan kasoo cashiinayna waa israacnay ilaahay markiis anigana waxay tiri wixii qalbigii ku jira dhanba waa baxay waa soo cashiinay si wanaagsan usoo casheenay guriga annagoo farxsan ayaan kusoo noqonay alxamdulilah nolosheyda sidii iyo si ka fiicana usii watay sidii habeenkaas waxay tiri farxadaan ku noleen alxamdulilah maalin maalmaha ka mid a waxaan maqlay shuux shuux gabla ma isla joogaan dhahayeen heble waa lala guursaday ninkeeda naagu guursaday aniga sheekadii waa laakiin guurka ma warahay dilaan dadka banaanka ma geli oo dad qof socod badan bii asxaab badanna ma leehi guriga markaa imaada haddana waxaa dhahay tiri telefoonkiisa fiiri anoo labalaba inaa telefoonkii aan fiiriye waxaan arkay tiri ninkii iyo naag is ag fadhiyaan oo dhar aroos wadato waxaa ii caddaatay marka ninkii inuu naagtaas kale gabadhaas cusub guursaday uu khudba siraystay anigana iga qariyey haddana sidii oo kale aan sameeyey tiri waa weysaystay waa tukaday ilaahaan baryey qalbigii ilaahay qabuu kusoo dejiyey waxaan go'aansaday marka inaan kusoo qaadin oo saddexdan arrin aan sameeyo arrinta ugu horeyso inaan la murmin aan ku qaylinin hadal macaan maahin hadal xun inuusan iga maqlin magaciisa inaan ugu yeerin oo ugu yeero xabiibi iyo xayaati magacba magacuu ka fiicanyayna ugu yeero
ayaan go'aansaday. Arrinta labaad, markastuu guriga yimaado inuu arko anigoo qurxan, maalintuu aroosaysa u ekaa inaan u ekaado. Dharaan soo gatay, makeup yaan soo gatay, barafuunaan soo gatay, dharba dharkuu ka jecel yahaan soo gatay. Waxaan bilaabay marka labisaad aan caadi ahayn, hadal macaan kadibna labisaad. Markastuu yimaado maalinba gurigii inaan hagaajiyo, aniga inaan ishagaajiyo. Waxaan ka bixiyota qof la aroosoo karo un baahan, habeen walbo waa labisana. Arrinta saddexaadna waxay tiri cunto macaan. Waxaan go'aansaday cuntaba cuntadii ka macaan tahay inaan u sameeyo, cuntaba cuntadu ka jecel yahay inaan u sameeyo. Waa aqaan cunto qaarkoodu jeclo cuntadaasaan badinaa, cuntadiiyaan sii maceynaa, dadkan weydiinaa cuntada sida loo sameeyo. Quraac quraacdii qaal ka duwan, qadaqadadii ka duwan, casha cashadii ka duwan, casriya. Ninkii waxaan u keenaa cunto aan caadi ahayn, marba maalima dagsii dambaysa way kasii macaan tahay. Ninkii waxay tiri jaceyl loo ii sii qaadi, hadal macaan dhulka ha dhicin, habeen ubaxu ii keenaa, habeen biyu ii keenaa, habeen waxaan jeclahu ii keenaa, soobax banaanka aan aadayna. Waxaan arkay tiri ninkii inuu isii jeclaaday le cirki isii geeyey. Sansaasoon waxay tiri habeen habeenada ka mid a waxaan go'aansaday marka inaan isxanaajiyo. Waxaa macno lehen aan macno ka dhigo, waa isxanaajiye. Ninkii waa yimid, wuu iraali geliyey, raalli ahaw, maxaa qaldan, soobax hadii uu ii keeni wuu sameeyey. Khalaas, marka waxaan dhay tiri khalaas, haddaa kusii wad waxaa leeyahay inuu qarxe faraha ka qaad. Isla markii haya waaya dhay tiri hadii alii keeni farxad. Habeen walbo waxaan ahaayay tiri aroos cusub aan ahaayay tiri cunto haddii la yiraaho, hadal macaan haddii la dhaho, hadiya haddii la yiraaho, bixitaan haddii la yiraaho, vacation haddii la yiraaho. Wallaahi waxay tiri markuu guursaday kadib iyo maalmihii wiigii arooska isku mid noqotay tiri, laakiin intii u dhexeysay labadii sano koobaaday tiri nolol fiican maba haysanay tiri, cudhi baa ahaayey. Laakiin markuu guursaday kadib waxaan kusoo noqday arooskii habeenkii uu ahaa ayaan kusoo noqday. Alxamdulilah waxay tiri cunugiigii koobaad high schoolka wuu ka baxay oo dugsi sar uu dhammeeyey, xaflad fiicana loo sameeyey, jaamaco fiicana u ablay gareynay. Habeen habeenada kamid marka anagoo wada joogno, odaygii waxaa kusoo booday xanuun, wadna xanuuna kusoo booday. Ilaah naga caafiyo, ilaahna naga badbaadiyo. Waa la kaxeeyey, isbitaala lala cararay. Ninkii isbitaalka markuu tegey wuu dhintay, ilaah u naxariisto. Aadan un walbolay tiri aan umurugooday. Ninkii waa la qaaday, waa la duugay. Faamilkiisii ayaa ii yimideen isbuuc kadib, hooyadiis iyo aabbihiisa iyo walaashiisa. Waxay rabaan marka mawduuc inay ii sheegaan. Aabbihii markasta mawduucu rabaa inuu furo, wuxuu bilaabay inuu aad ii ammaano, gabar fiicanaatay, gabar diin lahaa tahay. Markasta markuu rabo inuu wax ii sheego, waa dareensanay wuxuu rabay inay ii sheegay tiri. Hadalkan xoogu guynaa adi marka dambe wuxuu yihi gabadheedi waxaan rabaa inaan kuu sheegay si fiican i dhegeyso, hana xanaagin, hana dhibsanin. Adduu muqadimo dheer uu sameeyey. Markaasaan waxaan ku dhahay tiri adeero, haddaa ka wadid ninkiiga inuu naa kala qabay waa ogahay, laba sano isagoo iqabo inuu guursaday waa ogahay, weligeyna kuma soo qaadin, waana ogaa inuu naag qabo. Aabbihii iyo hooyadii iyo gabadhii waa isfiireen, ma ogeed? Waa ogaa, laba sano markaa isqabnay inuu naag guursaday waa ogaa, kumana soo qaadin. Aabbi wuxuu yihi gabar diin lahaa tahay, gabar akhlaaq lahaa tahay, allaha ku xifdiyo. Gabadhi waxay ku tiri adaarow, jazaaka allah khayr, aada u mahadsantahay, ammaantahay, ammaantay, aada ugu mahadsanta hooy, adina sidoo kale allah ku xifdiyo, aada ugu mahadsantihiin. Ani gabadhiina ahay caruurteyda, ayeydiidii awowgooda tihiin. Ninkaygana ilaaha u naxariisto, wuu dhintay waa ogahay tiri. Nin aada u fiican uu ahaa, daas waaya tiri aniga xataa kumaanan soo qaadin. Waxaan isdhahay tiri haddaa maanta ku soo qaadin maxaa faa'iideysa, hadda maanta ku soo qaadi jaceylkan uu kuu haayo waa luus gareyneysaa, waa dhumineysaa. Waxaa imaaneyso tan koobaad waxaa waaya khalaas naagaan qabay aniga. Laba option aan haysataa, inaad ku joogtid oo habeenba mid aan tago, iyo inaad ku baxdid ay noqoneysaa. Tir labadan ma rabay tiri, hadda 16 sano hal habeen igama maqnayna tiri, maalinta wax warbaa samayso wax igama gelnay tiri. Laakiin habeen walba waa ila joogay. Haddaa laakiin ku qabsan lahaa habeen dhaafi ahaan lahee, xoolaha liisiyo limasiileen, wuxuu dhihi lahaa naa kalaan biilaay u dhihi lahaa. Waxay tiri wax iga yaraay ama liga nusqaamiye ma jirto, jaceyl iyo wanaag unbaan helay. Gabadha kalena waxay tiri waa gabar caruurteedii caruurteyda walaalo waay, wax xumaan aan u qabo ma jirto, dagaal nagama dhexeeyo. Ninkiigana allah u naxariisto, anigana waa ogay, waxaana go'aansaday inaan u sheegin.
waxaan is barbar dhigay faa'iidadii iga imaanaysa haddaan u sheego iyo khasaaradii iga imaanaysa haddaan u sheego. Waxaa ii soo baxday khasaaradii iga imaanaysa inay iga badan tahay, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan u sheegin. Aada ugu mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Qisadiina meeshaasay ku dhammaatay. Saa u jeedaan, qisada waa qiso aad u qiimo badan oo u faa'iido badan. Haddaysan ahaa leen qiso waaqic u dhacday, waxaa dhihi lahaa waa qiso movie loo sameeyey ama film laga dhigaayo. Laakiin qisadan qiso waaqic u dhacday, waa gabadhii ku dhacday ayaa ka sheekeynaysa. Marka qisadan faa'iido badan ay leedahay, qaar ka mid ah idinla sheega, idinkana waxaa idinlaga baahan yahay wixii faa'iido inaad soo qortaan. Faa'iidada koowaad waxay ku socotaa gabdhaha walaalihii ku socota. Hadduu ninkaaga kula guursado sababtay rabta ha noqoto, hadduu kula guursado gurigaaga ha burburinin. Gabar gadaashaada soo gasho gurigaaga ha aaga bixin. Ha dhihin adig iyada ama aniga, ha dhihin taas xaraam waaye, nebi sallallahu alayhi wasallam wuu diiday. Gurigaaga ha u burburinin iyada, haddii iyada la furo waxaa laga biri gurigaaga inuu burburo, because gabar miskiin oo gurigeeda burburisay. Faa'iidada laad gabdhay haddana ku socotaa, ninkaaga hadduu kula guursado, mid labaad kula guursado, ha isdhihi ninkaaga wuu ku nacay. Maya, ninka wax kastaa laga yaabay inay ku qasabto inuu guursado. Gabadhan hadda waa arkaysay gabar oo diin leh, akhlaaq leh, oo qurxan waaye, laba sano keliya uu qabay, naag kale ku raasay. Ninka mataqaan wuxuu ku fikiraa, isuu u fikiraa hadday noqoto inuu kula guursado, ha isdhihi ninkaa wuu inacbay, naag kale uu guursaday. May maskax, hadalkaas maskaxdaada ka bixi. Waxaa laga yaabaa inuu ga duruufa laga yaabaa inuu geysay. Example aan ku siinay, Caaisha radiyallahu canha yaa waaye, nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam xaasaskiisa u jeclaa soo maahanaha. Xaasaska nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam badidooda way ka dambeeyeen. Waxaa ka horreysa bis Khadiija iyo Sawda ka horreysa, inta kale Caaishay ka dambeeyeen. Maxaa dalik nebi sallallahu alayhi wasallam Caaisha u jeclaa. Hadduu ninkaa kula guursada marka ha dhihin wuu inacban yahay, wuu inaco, wuu iga tagaa, taas ula jeclaana, waxaas qalbigaaga ha geliyo. Faa'iidada saddexaad, ninkaaga telefoonkiisa faraha ka qaad, WhatsAppkiisa ha fiirinin, Instagramkiisa ha fiirinin, faraha ka qaad. Culaysku waa maxay tahay? Haddaa furtid oo wax kaaga soo dhex boodaan, maxaa ku ibaana marka inaa walwashid, inaa murugootid, ama inuu gurigaaga burburo, ama inaa dhibkaas ku noolaatid. Maxaa dhibkaas isu keeni? Faraha ka qaad. Asloog uu ninkaan waxba kaa haleynaynin oo nolol fiican aa ku jirtid, faraha ka qaad. Dadka qaarkooda waxay rabaan control inay sameeyaan. No, intee aaday, halkee ka baxday, yaa la hadashay, telefoonkaaga itus. Taas nolol ma aha, believe me, wallahi taas nolol ma aha. Taas waxaa kuu dhaanto nolol la'aana kuu dhaanto, taas nolol ma aha. Nolosha waxaa waa kalsooni, jeceyl iyo ixtiraam. Waa faa'iidada afaraad gabdhihii ku socotay. Haddana haddaa ogaatid ninkaaga inuu naagkaa guursaday, wuu kaa qarsaday, waa ogaatay. Haddaa u sheegtid oo ku qabsatid, maxaa faa'iidaysaa? Fiiri, ninkaadu wax kaa qarsaday macnaheedu waxaa waa jeceyl iyo ixtiraamu kuu haya. Example aan ku soo, ilmahaaga hadduu sigaar cabo uu kaa qarsado, macnaheedu weli heybi iyo jeceyl iyo ixtiraamu kuu haya. Laakiin maalintaa ku qabto wariyaa sigaar aduu cabbaysaan ku arkay, daad tiraa beri kaama qarsanaayo, khalaas waa lagu arko, waxaan qarnay maan horu kule. Ninka haddaa wax ku qabsad tiraahdo kale, haa naa kala qabtay, waa lii sheegay, dhaara inaad tiraahid, maxaa dhacaysa marka? Haa waa qabay, maxaa samaynaysaa marka? Waxay noqonaysaa ma gurigaaga inuu burburo, ama naagta in lagula qaybsado, habeenkeeda ee qaad, habeenkaaga aa qaadata. Qiso taasoo kalena waa kasoo sheekeyay. Haddaa xasuusataa, ninkii sacuudiga deganaa, naaguu lahaa, caruuri u laheed, meel baadiyo dukaan ka furtay, meeshuu naag ku qarsaday, wax badan uu qabay, 8 sano uu qabay, gabadhiisa iskuul aaday, gabadhiisa weyneed curodka naagta kala dhashaa, gabadhaas soo aragtay, wixii isku fiirisay, wixii soo ogaatay aabaheed inuu naag kala qabo. Waa timid hooyadeeda u sheegtay, waxay tahay aabba tuulada u tagabo, wax kale u maaday naagaas, naaguu qabay, caruurtiisan soo arkay. Hooyadii oo aabba xanaagtay, ninkii guriga yimid, salaamu calaykum, afka loo wada kuu sooya, mise waxu jiraan, haa naaga naga qarsanaysa, naagaa qabtaa. Yaa idiin sheegay, waa su-aal. Okay, wuxuu naagta waa qabaa, run waaye, habeenkaada iyo habeenkeeda waaye, macasalaama. Wuxuu yiri maqal, habeenkeeda iyo habeenkaada waa, haddaadan rabin madaxaaga qaado. Intaa mowduuc wax waa lagu qabtay ninka, khalaas, haddii la qabtay muxuu samayna? Xaqiiqada marka inuu banaanka soo dhigo, naagtii maxaa ku dhacday marka? Habeen walbay haysatay luus garaysa. Faa'iidada shanaad nimankii ku socotahay, hadday noqoto for any reason naag kale inaad guursatid, ilaah uu baneeyey, laakiin shuruuday leedahay, hadduu ka soo baxo ninka guursaday, haddaad guursatay ay naagtaadi koowaad kugu qabsato, raalligeli, sasab, madaxa u salaax. Because naagtan koowaad culays badanaa qabanaya, maseer badanaa fuulaya, waxyaala badan ee ictiqaadiisa laga yaabay,
adiga loo baahan marka madaxayna u salaaxdid hadiyo badan u keentid faraxsii sidaa loo baahan yahay tan oo caruurta kuule wax badan isla joogteen qiimaheeda ugu karaamadeeda sii tan cusubna ixtiraam oo karaamadeedana way kugu leedahay laakiin tan weyn xaq badanay kugu leedahay xaqeeda ha iloobin nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam khadiija wuu jeclaa madaxay u saarneen intaa keliya maana xataa markay dhimatay kadib ehelkeedu wuu xiriirin jiray marka waxaa loo baahan yahay xaaska ay weyd markaas inay darajo kuu leedahay loo baahan yahay bikaas waa tii koobaad waaye tii waxyaala badan isla soo marteena laga yaabay marka tan koowaad ixtiraam guuri inay lahaata waaye taas macnaheeda maaha tan dambe inaan la ixtiraamayn tan dambena madaxa in la saaro ninka ilaahay afar wuxuu ugu baneyay qalbigiisa afar wuu qaadi karaa marka tan dambena booskeeda deji iyadane gabdhahane haddaa rabtii ninkaaga inuu ku ixtiraamo oo kor kuu qaado adiga ka kasba khadiija radiallahu canha iyada ayaa ka kasbatay nebi maxamed sal allahu alayi wasalam inuu darajadaas gaarsiiyo adigana sidoo kale samey faa'idada lixaad ugu muhiimsan hadduu dhib ku gaaro ilaahay la tasho weysayso laba ragca tuko ilaahay gacmo kor ugu taag ilaahu waa ii jeeday laa xawla lii walaa quwata ilaa bik awoodna ma leehi aan wax ku qabsado xiilad aan wax ku samaysta ma leehi waa ujeedaay arrintaan dhacday kaama qarsano ilaahu gurigayga ma rabi inaan burburiyo ilaahayo qalbigayga khayrka ku soo deji sida khayrkana ilaahu ii qadar intaas haddaad tiraahid ilaahay hooyada io aabbaha wuu kaa jecel yahay do you think inuu faraha kaa qaadaay xaashaah wallaahi wakalla maya khayrku ku waafajina qalbigaagana wuu dejinaa gabadha caqliga badan fiiri oo yar wilcaada zamankii horma zamankeena zamankan whatsappkay joogtay ilaahay la tashatay ilaahay qalbigeedana wuxuu kusoo dejiyay tumaniina iyo huduu iyo jeceel faa'idada toddobaad iyo tan sideedaad sagaalaad tobanaad sii wad adigaa lagaa rabaa inaa soo qortid yes adigii fiirinaysaa lagaa rabaa inaa soo qortid jazaakum allahu khayran baaraka allah fiikum waa inoo jimcaha soo socota iyo qiso cusub ilaa jimcaha soo socota laga gaaraayo dhegayso ka faa'iidiyo solaalaha kalena usii gudbi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah